hay'adda African Relief ayaa ceel biyood iyana waxa ay ka hirgelisay degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Warkan waxaa soo diray wariye Maxamed Faarax Oomaade. Iyadoo oo lagu jiro xilli jiilaal guud ahaan deegaanada Soomaalida, ayaa hay'adda African Relief Fund waxa ay degmada Cadaadley ee gobolka Maroodi Jeex ka hirgelisay ceel biyood ay ka faa'iideysan doonaan dadka reer guuraaga ah iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaankaasi. Munaasabadii lagu furay ceel biyoodkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay'adda African Relief Fund iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaadley. Waxaan halka dhammaantood uga mahadnaqeen hay'adda African Relief Fund iyo dadkii gacanta ka geystay ceel biyoodkan laga hirgeliyay deegaankaasi. Waxaan joognaa furitaankii ceelkii bartan ay ka hirgelisay hay'adda African Relief Fund, hay'adda oo lagu bartay inay bulshada Soomaaliyeed ee tabaaleysan ay gaarsiiso mucaawimaadka kala duwan, ay gaarsiiso biyaha, ay gaarsiiso wixii ay u baahan yihiin. Hay'adda oo in badan ka hirgelisay ceelal fara badan meelo badan oo ka mid ah deegaamada Soomaaliyeed, ilaahay mahadii. Waxaan maantana barta nooga hirgashay inaan ka hirgelino ama aan ka sameyno ceel aan ugu talagalnay dadka bartan ku nool iyo hareeraheedada. Salaamantii dhammaantiinba hay-adan African Relief waxaan ugu mahadeynaa ceelkan oo ay ka cabaan in ka badan ilaa 300 meelaha deegaanka ka cabaa ilaa xasanqudaa inta ka sokaysa. Waxa uu ceela xagasha hal ceelo hore ayaa nooga qodnaa, baahi weyn ayaa nagu qabnay. Alxamdulilah, haddaa magaranaysa waxaan ugu mahadinaynaa in hay-adan relief ay African Relief ay noo qabato ceelkan. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo dhiibay ee u soo dhiibay African Relief ayaan u mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantiin baanu leenahay. Ilaahay ha idinka abaal mariyo. Waxay jecel yihiin aakhiriya adduunkaba muraadkoodo aan macsi lahayn ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhiiba waxay bulshada runtii u baahan tahay oo dhan African Relief baa idiin soo gudbin. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum allahu khayr. Waa gacan aamina African Reliefna oo soo gudbin doonta insha allahu wixii ay dadku usoo dhiibaan. Jazaakum allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa iyaguna halkaas sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii ka faa'iideystay ceel biyoodkan ee hirgelisay hay-adda African Relief Fund ee ay ka hirgelisay degmada Cadaadley. Fiican waxaweyaan iyadoo ah waqti jiilaal oo waqti dambe ah oo kaliila, marka waxaan ugu faa'iideysanay si aad u fiican baan intii makal bilaabay ayaanu aad ugu faa'iideysanayno si fiican ugu cabnay. Ceelkan waxaan ugu dhaaminaa ciidanka qaranka Cadaadley, isagoo dee biyihiisu aad u wanaagsan yihiin. Ceelbiyoodkan ay ka hirgelisay hay-adda African Relief Fund degmada Cadaadley ayaa wax weyn ka tari doona baahida dadka deegaankaasi ku dhaqan, iyadoo xilligan lagu jiro xilli jiilaal ah. Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel.